kulan aan ugu yeelnay oo abuuraysi ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017 oo hadda guddida hor yaalla kal fadhiga soo socda markuu furmo aan golaha horgeyn doono aan su-aalo ka weydiinay waqtigooda nasiyeen iyo kulankan ay ka soo qayb galeen way ka mahadsan yihiin waxyaabo badan oo muhiimada ku jiray ayaanu isla iftiiminay islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba in yar haddaan hoos ugu daadigo waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan $80 million oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xilwanaajintii inaan wax deynaho lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin deyntana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteeda waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin loona baahan yahay in xal guud loo helo oo ay ka mid tahay 2% gobollada bariga mar kasta oo golaha la horkeeno miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahayd in talooyinkaas in la mashaariceeyo oo aanay 2% noqon wax si guud siyaasadu loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashka loo ururiyo 2% ee cashuurta ganacsatada alaabta degdegaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato waxaa soo baxday inuu wasiirka hor dhignay oo aanan cidnaba ka qaranaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaalla 2017-kii laga dhisay gobollada bariga taasoo iyaduna disaster ah ama dee wax aan loo baahnayn ay tahay waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sannadada soo socda sannadkan aan ku jirna uu ka mid yahay 2% gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan hayn loo isticmaalayo hadday tahay kharashaad fara badan oo ku soo arooray miisaaniyadda xisaab xidhkeedii maxaa ku dhahdaa deymihii qaranka lagu lahaa iyo hadday tahay dayn miisaaniyadda ka dhexdaartayba iyo hadday ay tahay qaabka xisaab xidhka iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowruhu ay u wada shaqeynayaan shaqadooda loo gudanayaan waxaan isla garanay howlo badan oo xisaab xidhka fudaydinaya in la sameeyo sannadada soo socda oo sharciguna dhigayo waxaasoo dhanna waxaan horgeyn doonaa haddii laha idhaahdo maxaa ku idhahdaa golaha wakiilada marka uu furmo kalfadhiga soo socda iyagoo detailsa wixii kale su-aalo aanu ka qabnayna qoraal baan ugu gudbinay waxaanu ka sugaynaa wasiirka iyo tiimka la socda.